Hello, welcome back to my channel, my YouTube channel. Oo adiga barateen in aan idinku soo gudbiyo waxyaabo aad u xiiso badan kala duwan, haday noqoto wax igelin, hadii ay noqoto in markaasi qisooyin adduunka ka dhaca oo aad u xiiso badan oo aan isleeyahay waxbay ka faa'iidi doonaan. Maantana waxaan idin hayaa program cusub ka duwan programmadeenii hore. Waa program cusub oo aan ugu talagalay in uu noqon doono program taxane ah oo aan jecelahay inaad ka faa'iidi doontaan waxyaabo aad u fara badan. Programkaasi oo magaciisu uu noqon doono Haldoor Show, ana oo mar walba ugu talagalay in aan ku soo casumo haldoorrada kala duwan oo markaasi aan isleeyahay waxyaaba aad u xiiso badan ayay ka faa'iidi doonaan. Maantana haldoor ka mid a haldoorradeenna oo la yidhaahdo Cabdi Cabdilaahi ayaa maanta inoogu casuman. Waa tahay daawadayaal, sidaan markii horeba aan afka ku dhuftay programkeenan cusub, maanta waxaa ku soo casunay Cabdi Cabdilaahi oo ka mid a haldoorradeenna. Maanta topiga aan ka hadlayaana wuxuu noqon doonaa topic runtii aad u xasaasiya, aad u qiimo badan, u baahan markaasi in laga hadlo. Cabdi Cabdilaahi oo Yurub ku nool ayaa imika khadka telefoonka iigu jira, aan soo dhaweeyay markaa Cabdi Cabdilaahi. Halo Cabdi Cabdilaahi. Halo, asalaamu calaykum Aamina. Ku soo dhawo channelkayga. Walaal, waan ku dhowahay, waa ku salaamayaa marka hore adiga iyo bulshada eelo karamka ee ku xidhan channelkaagaba aad baan u salaamayaa, waana dhowahay. Waad ku mahadsan tahay maanta inaad igala qayb qaadanayso barnaamijka Haldoor. Waa qaybtii koowaad, waa barnaamij cusub oo aan markaasi aan bilaabayo aan ugu talagalay dadweynaha inay kolleyba waxyaal badan ay ka faa'iidi doonaan. Topiga markaa maanta aan Cabdi oo jeclaystay in aan ka hadlo oo aan la wadaago bulshada waa topic u baahan in laga hadlo, waa topic u baahan markaasi in laga wacyigeliyo, u baahan markaasi in ay bulshadu dhinac walba wax ku ogaadaan. Waxa weeyaan qoyska, marka dhibaatooyin aad u waaweyn ayaa ka taagan qoysaska Soomaalida. Markaad u eegto, waa isfaham la'aanta qoyska ka dhex taagan, haddii ay noqoto dhinaca hooyada, hadday noqoto dhinaca aabaha. Marka isfaham la'aantaasi maxaa sababe bay kula tahay adiga Cabdiyo? Aamina, aad baad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan noqdo dee qofkii koowaad ee lagu bilaabo. Waana wax aad u wanaagsan, inkastoo ay fiican tahay inay bulshadu qadi ahaanba ka qayb qaadato, waayo aasaaska nololeed wuxuu ka warkamaa qoyska. Waxaa la yidhiyay qaranimada qoyskay ka bilaabantaa, bulshana meesha ay ka alkuntaa waxa weeye qoyska. Waana marxaladaha mar kastaba inugu soo noqnoqdaa ee aynaan xal u hayn arrankan, xalkeedana loo baahan yahay inaanu noqon program mar la qabto. U baahan yahay culimo iyo caqliyahan iyo dardarad iyo aqoonyahan iyo caqliyahanba inay ka qayb qaataan. Kolley inta aan isleeyahay, ilaahay haddu kaa garansiiyo waad ka dhiiban kartaa fikirkaaga. Waxay ila tahay horta noloshu aasaas bay ka bilaabantaa. Absolutely, anoo ugu talagalayba Cabdiyo aan kaa dhexgalay inay dad badan ka qayb qaadan doonaan, laakiin adiga fikradaada adiga oo markaasi dee dalmar ah oo waxyaaba badan usoo taagna, hadday noqoto waddankii, haddii ay noqoto imika qurbaha, intaba maxay kula tahay adiga dhinacaaga dhibaatooyin fara badan oo waxaa jira iska daba imanaya oo qoyska ku saabsan oo ilaahay iminka aan xal loo haynin oo ah isfaham la'aan runtii aad u weyn? Maxay kula tahay adiga dhinacaaga? Aamina, aniga waxay ila tahay horta in dareenku hibashada damqashiya xanuun yahay ruux la darisabaa garan. Absolutely. Eelku halka uu ka yimaado in laga hortaga fiican, laakiin halka uu ku dhammaado in lagaba istaaga ma fiicna. Kolley marka aynu qiimeyno waxa weeyaan waa tilmaan iyo toosin iyo talabixin unbay ku arooreysaa. Noloshu halka waxa la yidhi xoolo urta isku gartaan bini aadamkuna hadalka. Tusaale yar haddaan kuusoo qaato waqtiyadan maanta la joogo, waxa inoogu badan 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 waa problem family-ga. Aad iyo aad, hadday noqoto waddankii, hadday noqoto qurbaha, intaba especially qurbaha, hadday waddankii noqoto iyo hadday qurba noqotaba, waxaanan odhan karaa isfahanka hore ayaa eelku ka yimi. May sababtu tahay dunidan aad arkaysa ilaahay nagu nooleeye, nolosheeda aynu laasimayno
وقفكن أوراني وأي مكان مركز دوته وتمدنا نشوفنا ده يترفع على الغوبة رياعة وبتختار بس بطيئة سا وهذا عادي دك باي حنون يشوفته وده كم مكان شوي هي برنامج كنا كم يشوفته هل كان مركان يمي أكثر كباري تام بدل مركوي سمية وعيش يعني علاج يعني دك تهاني أكثر شركة يجي إيه يقدر دعاي قريب يوتشر تي إنه حني بي يعني علاج كامل مكاو حويان نجا دختر لان يد ين وحياة بطن أو وتكين ديبات كين يا أيا وهو عم بعض لي ظهر ديبات وين كفاهم لي قيب كيه الحمد لله بقول كي بتطبعا وطن ككل يدي مكا أنا عن وديه وكسو شيء ده وسومالي لان سومالي ودان هنا ويلا قبتها هنا أنا أنت بطن وقابل ده دختر ونعكسه وين شيء لكن دختر سيكولوجيا وقف كم لبس عدد وقت السنة يا ورانا يشلي ده هي لبين بعد لهيد هرق فيها كان عادة تدفع دولار سنين إذا تدا مرة تقولي يا لتي كوهو عن إن الدكتور هرف ده وعلى ده النوع عايز النوع عاسة بس صهر فبس إذا هي ترتو ولا هلا تريك إن السكتة وحياة بها النوع عاسة دكتور كله ده بعدين قايف تسويه أنت قايفتي من نمو هي مسؤول لمنا ده وقايفته يقولي إن أي نين ويا هاي أو في هي سكتة غيره يقول ده بنا وسوه ويانا يا عيتهاي أي تاسينه ويلونتاي، كبرت بقى عريس بقى فولا يا إن الأوبات كي يجوري ينورشي، ويا ما أنت مركا عندونا يو إن وحش سمايو أمي إسبتال سمايو، ويا إن كحسار طبعا نورشي إذا هوري إن الميل دقي. يراقب واحد بري جار عبدي يكون بالبرسون شرين، معني برنا كان كسر شقية، لبيه طبعا ساعات بعد ما قنا هاي، إن جوري وين كبرنا كفالة قالته، لكن مكا إن وتمضر إنه كنا الله هاي. لابدو دي بوي شقتها جان لابدو دي بوحي دولتي كبير البروجر سواحي تري شقتها جان حتى ما استيل قبلي يضا صو شقي ساي انتو صو شقي ان لأك ايه حتى انا قري جينا مسؤول كان نقوني سا اساقي مسؤول كان نقوني سا عرورتي مسؤول كان نقوني سا وحيابها سي وحيابو معنيه ان قبلو كلية قادي كرين ايه نقوني يان وكو كلفتا ان ايساق ادوك وكان نواك ساي إنه ديبرشن كده عا إنه حلونا كله كده عان هذانا استيل واحد عاد مودع إنه إنه نيكي في هالسنين دور كمركزي أي جورج كله هذا هاي ما قصدي أحسن وأخو مغلية وسوين أحسن وأنا تلوب هني هاي يكون العلم كذا هي عقل سمي كذا هي عند الدوري كذا هي عرب سوبي كذا بقى إنه رئيس كبر شدو صارته وايو نلاشو دوا هويرا ما تشرو ما أنت نين أورانا يهويري أنا ما جه هيسو شيء أفضل بقى إنه جوري يسا يهويري يوراشي ينتي سو إني بتبادرو شعري ما دام عندنا يو إم فام ديجي وبتبادرو وإم فام ديجن إسكوبر كان نلاشو وإنه نقطة أديعي يدعى وحليرا هي أفكم ولا له حساب تمايا كبرت الواحد كوكلي فيا إن قال ده رسق كسو غاريا إني آمنتو وكانس منيكي سيي هاي كودن كي تشوكتا وحاكو كالليفايا إني هكبادو قشاين الدكتر إلا عرضا سببو وريبتانا وكانسو تاي عينكي هاي عليه الصلاة والسلام رسول كين يسوغو شقين وداعية وديم ولا أيوها دردو بكي يسوغو شقيني وحبي وما خص بيان إن قبرت إذا شكل الله كلو دارت الله حارو ترى تبدو وقصة شقيو نلاشي إن كافيو فهم بيجي يسكحرو هاي أو علاسك قيب قاطفو واحد مرها دي آمن الملائكة كربها إن سارن تهاي أو مرت هاي من اللي عنا مركبة يقول يسوم مولو وحكمين عيو مسك كده رنتو وحقيقة هاي حرمدا نلاشو حقيقة فردا هاي قفك مركا وآمنة كانت هاي ستا إيه كدلد وحبا كامل قلي نلوشي سو وحود ريمية هاي تايعا وقفرها بادان إيه قبرد إيه غالي قلين تي نينك اللوغة بان قبرد آدعي بالا قربا إيه آدعي دا نين كيدا إيه نعني معني كوهري ما بادلا ده هاتو يسوغو ومركاسي وإفريتين قبطو إيه يدونا ديني عيدي آني دباتاك غفرين بادلا ده وين يدونا قادتو إيه واحلي ريني كونو واكينة قبردو نو واكابا marka inagu waxaan isku afkaranay in dhibaatooyinka inta badan ay ragu qalad kale yihiin in isfaham la'aanta ka dhaxteegan rag iyo dumar ka tabaan hayay
umalayn maayo waayo gabadhu Joyce ma leh haye si kastaba markay sheekaysanayaan labada ruux si kastaba ula sheekaysata gabadhu de ilaahay umu banaan inay garaado cabdow berrito kama berri berri soo diyaar garow ku meherayay haye suuriyadaas isaga saarta mas-uuliyaddaas u saaran tahay loo rabaa inuu gurigiisa wax ka bedelo ninkani nolosheeda wax ka bedelo dalaalkiisa wax ku bedelo waa saddex qodob u baas saddexdaa qodob diciddii ilaahay garansiinaya gurigooda waanigi iyo nashinimca ku sugan haye markaas haye waxa aad moodaa wixii ilaahay qoray waxaana qayb in guri ku sii xumaado ku burburo mooyaane nololina ku hagaagi mayso waxaan ku soo gebagabaynayaa in nolosha loo soo noqdo ixtiraamkii loo soo noqdo xurmayntii waalid loo soo noqdo xilidnimadii loo soo noqdo xayaatadii ruuxa loo soo noqdo noloshu siday u hagaagto haye oo dhibaatadan iminka faraha badan ee ina haysata ay u yaraato oo ragu qaladkooda qaataan oo ay mas-uuliyaddii looga bartay ee lagu amray ee diinteenu xitaa waxa ay ila tahay inkastoo na diinta wax badan ka aqoonin haddana cabdi iyo mas-uuliyadda diinta raggay saartay soo maaha gabadhu markaas anu waxaan qabaa inaanay waxba xumaynaynin haddii uu ninku uu wanaagga dhinac walba ka eego oo ay meeshii aan laysu fiirsanin oo aan meeshii aan laysku buuqin ee qof waliba uu dhinaciisa uu ka galo oo mas-uuliyaddiisii ka soo baxo waxaan qabaa anu inay waxyaaba badan hagaagi lahaayeen adiguna cabdi barnaamij bilow doodiisa iyo afkaartiisa iyo iscelcelintiisana weli ma doontaa insha allah laakiin haddii aan taabto finka iyo halka boogtu yahay dibiya kama dhibcaanka ahi marka wax xal la doonayo dee mas-uul baa la helaa absolutely fikradaada aad baad ugu mahadsan tahay cabdi cabdilaahi sida wanaagsan ee aad igala qayb qaadatay barnaamijka cusub ee aan adiga kugu furay dad badan ayaan u bandhigi doonaa doodanina waxay noqon doontaa dood aan dhammaanin oo taxano ah oo qof waliba uu ka qayb qaadan doono ayay noqonaysaa oo adiguna dee dhinacaaga aad adiguna mar walba ka qayb qaadan doonto haddii ay mar labaad aynu kusoo noqono maxaad kusoo gebagabayn lahayd cabdiyo kolley waxaan kusoo gabagabaynayaa wax tala ah waa barnaamijka taladaydu maaha tala adduun fara badan qofka uga baahan ninka ah maaha tala uga baahan inuu xisaab galo inuu lacag bixiyo inuu wax keeno waa tala ugu baahan un inuu saddex qodob un laasimo qofka uu la nool yahay qofkani ina uu qaabilo inuu isagu yahay kii ilaahay soo raaciyey ee uu nolol dhex mariyey ee ay ku ahaayeen lamaane guurka waa la baneeyey baa la yidhaahdaa laakiin guurku sifaha lagu baneeyey inuu qofkani garto oo uu noloshiisan uu gacanta ku haysto dee cadaaladeeda sugo ayaan kusoo gabagabaynaya aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay cabdiyo barnaamijka sida quruxda badan ee igala qayb qaadatay aad baad umahadsan tahay kaas wuxuu ahaa cabdi cabdilaahi oo ka mid a haldooradeena igala qayb qaatay borigaraamka caawa noqon doona borigaraam taxanaha waa qaybtii koobaad san horeba idinku sheegay oo aan markaas anigi iyo cabdi cabdilaahi aan ku falanqaynaynay isfaham la-aanta qoyska soomaalida ka dhex taagan halkaasi ayaynu kasii wadi doonaa aniga oo markaasi ka dhigi doona borigaraam taxano ah oo aan mar walba haldoor haldooradeena ka mid ah uu doodaasi uu ka qayb qaadan doono halkaana aan kasii wadi doono caawse intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa haddii aad igu cusub tahay please subscribe haddii aad ka mid tahay oo reer familygeygana aad iyo aad baad u mahadsantahay